الحين ومهد سنية هي قدوميها قدقة وزيرك وحبرشادة انجينير عبد الله عرب سيدو وزيرك الشاقي قدقة نوح مانتا قدقة لي كشاقين تا شغالي الله ساري وهيد سيدي حلوغة قاري لها لونا هوبين لها عبشوين كجرة محوها قدقة مامولك دورشوين كاللبضة هير إيو كان غلافاتك هذا شغل كواد عن باللوني وحي أحد كل ما داس وشيء وزير كديب إن عن أورور إنه أو عن سكدو إنه أو عن هرنا ليسك جدية ده عبشة ده أي كجرتو إلى هذا وحنا سو جاري لحدن يتضرب حبناد أو كم ده سد حدا جدي جدي قسيت هر دولة قبلات جدي قفيت هر فدرال يو جدي حلن تغلافاتك جدي ده لحدن يتضرب حبناد إن سو جارتي عبشة ده لقى قبو لحدن يكون كمدة هو حنا سو جارسية مدو ومشرحين تا يدو حبنا كمدة لحدن يكون داسنا أي عبشة ده لقبان أما إسكوا فقسن يهين قدوميها أقل كسرة يحبنا هلا محوها أي أركتدا وداجان وحسوا كلا تجرا لحدو حبنا دو صاهر تي شن كمدة وح عبشة ده أي جارو تهاي محوها أما أفر كمدة وح عبشة ده جارو تهاي قدوميها أقل كسرة sidoo kale tana xubna labada xubnood oo soo hartayna waa cabasho iyaguna ka yimid gudoonka golaha shacabka hadaba 67aas xubnood ayaa si rasmi ah u soo gaaray gudiga insha Allah ta'ala dadweynaha Soomaaliyeed waxa la wadaagi doonaa magacyadooda waxyaabaha lagu soo eedeeyay eeda waxay ka koobnay saddex waxyaabood mid waxay ahayd in ay ka tirsan yihiin qaybo badan oo ka mid ah ciidamada qaranka qaybo kale in ay yihiin shaqaalaha reeda oo ka tirsan shaqaalaha dawladda Soomaaliyeed qaybaha kala duwan qaybta labaadna in ay yihiin dad taageerayaal siyaasadeed ama siyaasiyiin ah marka cabashadaas marka aan ururino oo aan dhameystirno hadii Ilaahay u yiraahdo waxaan gali doonaa hanaanka aan rabno inaan ku kala saarno oo aan rabno dadka Soomaaliyeed in ay si ogaadaan shaqadan aan hayno waxa horta saldhig u ah oo ay ku saleysan tahay heshiiskii 17kii September oo watay habraac faahfaahinaya shuruudaha laga rabo qofka noqonaya xubin ka mid ah gudiyada maamulka doorashooyinka waxa kale oo jiray qodobbo dhameystiray habraacaas oo ku xusnaa heshiiskii 27kii May 2022 magaalada Muqdisho lagu saxeexay hadaba waxyaabaha mabaadiida ah ee saldhiga u ahaan doona si gudigeenu u xaqiijiyo in cabashooyinkaas laga jawaabo sida ay mudan yihiin loona ilaaliyo hufnaanta doorashada dadka Soomaaliyeedna loogu cadaalad sameeyo waxay ku saleysnaan doonaan qodobadii ku xusnaa heshiiska 17ka September habraac la socday oo ahaa in dadka halka ku jira ay ahaadaan dad hufan dad dhexdhexaada dad aqoon iyo karti ku filan leh iyo dad aan haynin muxuu ahaa manaasib ama xilal siyaasadeed waxa kale oo xusid mudan ra'iisul wasaare engineer Maxamed Xuseen Rooble isaga oo ma aragtay dadaal ugu jira sida doorashada dalka ka dhacaysa ay u ahaan lahayd mid hufan wuxuu gudigeena faray in qodobo dheeri ah lagu daro kala saarista iyadoo laga jawaabayo cabashada ka timid dadka siyaasiyiinta qodobadaas aan ku xusnayn habraaci 17kii September iyo dhammaan heshiisyadii ka dambeeyay ee arrimaha doorashooyinka ee 27kii ugu dambeeyay waxaa ka mid ah in gudiga aanay ka mid noqon karin qof ka mid ah shaqaalaha dowladda heerarkeeda kala duwan shaqaalaha reedka ee loo yaqaano civil servant-iga waxaa sidoo kale ra'iisul wasaaruhu amray in qof ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada uunan ka mid noqon karin sidaas oo kaleeto gudiyada inuuna ka mid noqon karin iyadoo xusuud ay mudan tahay labadaas qodob labaduba inaanay muxuu ahaa ku xusnayn habraacyada lagu heshiiyey laakiin ra'iisul wasaaruhu gudigeena faray in si loo ilaaliyo hufnaanta doorashada ayaa muxuu ahaa arrimahaas la dhameystiro oo la sameeyo marka insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa hawshaas inaan ku qabanno waqtigii loo cayimay oo aad ogtihiin hadda waqtigii qabashada sida heshiiska 27ka ku xusnayd May in waqtigii soo gudbinta cabashooyinku uu dhammaaday ee 3 bari ahaa haddana lagu guda jiro waqtigii ay ahayd in xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu kala saaro kadibna dadka cadeymaha ku filan uu helo uu u gudbiyo marka waxaan rajaynaynaa in 12-ka saacadood oo soo socda aan awoodno inaan aruurino dadka leh cadeymaha looga baahan yahay kadibna ra'iisul wasaaruhu uu u diro dadka ay quseyso waxaan weydiisanaynaa dhammaan dadka proseskan qaybta ka ah in ay noo fududeeyaan oo ay nagu gacan siiyaan wixii xaggooda ku dhiman haddii ay ahaan lahayd xubnaha gudiga ee weli aan magacyadoodana soo gaarin amaba ciddii laga yaabo inay qabto cabasho arrimahan quseyn karta marka waa mahadsantihiin.